maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray xeer looga hortagayo dabka, kaasi oo dhibaatooyin kala duwan ka geysta qaybaha kala duwan ee gobolada dalka iyo goobaha uu ka kaco, isla markaana baabi'iya qaar ka mid ah hantida shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka gobolada dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyay in xeerkan uu wax badan ka tari doono yareynta khataraha iyo khasaaraha uu geysto dabka. Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, ayaa akhriyay xeerkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Xeerka ka hortaga dabka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee nambar 6 soo baxay 12-kii bishii 2-aad ee 1980-kii, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee nambarkiisu yahay 116 soo baxay 6-da bisha 8-aad 2013, markuu arkay khasaaraha faraha badan ee uu had iyo jeer geysto dabka, markuu uu garwaaqsaday ahmiyadda ay bulshada u leedahay kuwacyigelinta ka hortagga khatarta iyo waxyeelada dabka, wuxuu soo saaray xeerkan. Sida aad la socotaan, dabka waa musiibo rabbaani ah kaasoo haddii aan si dhab ah loogu taxadarin sababi kara khasaaro nafeed iyo mid hantiyeed oo weyn. Magaalada Muqdisho oo ah mid si xawli ah ku soo kobcaysa, waxaa sanad walba dabka uu geystaa khasaare baaxad leh oo curyaamin kara dhammaan horumaradii ganacsi ee soo socday. Haddaba, si loogu hortago loona xakameeyo khasaaraha joogtada ee dabku geysto, waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu soo saaray xeerka ka hortaga dabka, kaasoo wax badan ka tari doona yareynta khatarta iyo khasaaraha uu leeyahay dabka. Qodobka koowaad: waxaa dhammaan goobaha ganacsi iyo dhismooyinka waaweyn la farayaa inay qaataan qalabka loogu hortago dabka ee loo yaqaano dabdamiye, noocyadiisa kala duwan, iyo qalabka fire alarm system ee digniinta dabka sheega, iyo sidoo kale shahaadada dabka. Qodobka labaad: waxaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee xamaray u xulatay keenista qalabka loogu hortago waxyeelada dabka shirkadda Som Fire Protection, kadib markii maamulka gobolka Banaadir uu ku qancay tayada qalabka. Qodobka saddexaad: goobaha loo asteeyay ama loogu talagalay inay isticmaalaan qalabkani waa kuwa soo socda: dhammaan shirkadaha waaweyn, kaalimaha shidaalka, maqaayadaha waaweyn, bangiyada, moolasha, supermarketyada, garaashada, bakhaarada lagu iibiyo qalabka dhismaha noocyadiisa kala duwan iyo bagaashka, dukaamada qalabka elektaroonikada ah, goobaha waxbarashada, hoteelada, isbitaalada, xafiisyada iyo xarumaha dowladda. Qodobka afraad: waxaa la farayaa dhammaan goobaha ganacsi inay qaataan shahaadada dabka fire certificate si loo maareeyo dabka tirada badan ee ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana laga maarmaan ah in goob kasta oo ganacsi ay qaataan haamaha yaryar ee dabka lagu damiyo. Laga bilaabo maalinta uu xeerkan dhaqangalo, waxaa la mamnuucay dhammaan ganacsiyada isku dhex milan ee la isla dhexgado waxyeelana isaga imaan karta, sida shidaalka iyo ganacsiga le iyo wixii la mid ah. Qodobka shanaad: cid kasta oo ku xadgudubta xeerkan iyo dhaqangelintiisa waxay mutaysan doontaa dhibaatada ka dhalata ciqaabta waxyeeladaasi. Qodobka lixaad: dhammaan qodobada hirgelinteedu iyo dabagalkeedu waxa u xilsaaray waaxda gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee xamar. Qodobka toddobaad: xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.